nolosha markaad si dhaba u taxliilisid waxaad ogaanaysaa inay nooluhu isugu baahan yihiin siday gacanta midig ugu baahan tahay midda bidix. Micno ma la farqiga u dhexeeya dadka, balse nooluhu waa kuwo had iyo jeer isku baahan. Muuqaalkan waxaad ku ogaan doontaa inaadan keligaa heer ka gaari karin nolosha hadduusan jirin ugu yaraan hal qof oo kugu garab siiya inaad horay u dhaqaaqdid. Wiilkan dhallinyarada ah wuxuu arkay aabbahan waddada dhinaceeda taagan, kaasoo aan awoodin inuu waddada gooyo, balse halkii uu caawin lahaa wuu iska indhatiray. Sidoo kale ninkan caanaha iibinaya ayaa arkay, isna sidii oo kale wuu iska indhatiray oo muusan caawin. Xaalku waa uu isbeddelay oo waxaa yimid roob, aabbihii dhibaataysnaana wuu heli waayay jaanis uu ku gooyay waddada. Haddaba ninkan baalashlaha oo xaaladda aabbahan kor kala socday muxuu samayn doonaa? Waxa uu u yimid aabbihii oo halkiisii taagan, markii uu soo jeediyeyna gacanta ayuu ka qabsaday. Dhowr tallaabo ayay horay u qaadeen, balse isku daygaasina ma guulaysan. Dhallinyaradii waddada dhinaceeda ku sugnayd oo idil ayaa durba dareemay inay caawinaad u baahan yihiin, iyagoo si wada jira gacmaha isku haysta ayay waddada xireen oo gawaaridii oo idil ayay istaajiyeen. Ugu dambayn labada nin waxay si nabadgelyaha ugu dhex lugeeyeen waddada, iyagoo aan wax khatar ah la kulminna waxay gaareen halkii ay doonayeen. Haddaba ogow, midnimadu waxay gabaad u tahay masaakiinta, kala taguse wuxuu dhibaato u horseedayaa kuwa jilicsan. Haddaba walaal, fariintan sii faafi oo riix calaamadda share.